guddiga ganacsatada suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee waaheen oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen xaaladda waqtigan Soomaaliland uu ka marayo sixir bararka iyo waliba sarifka lacagta dollarka oo halkii ugu sareysay gaadhay waxaanay guddidani fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaana sheegeen in hadii aan si degdeg ah wax looga qabannin kor u kaca lacagta dollarka aanay wixii hadda ka dambeeya استعمال الدولين لعقت الشلن كالسومالي لان وهي شاقين ان قيمة هيدو هو سرعي وغورينا وحمد شاسك هاد قدوميها قد دا بعد ياشا مقالة دا هرقيسا إساقوك هاد لينا وحا ويري بحلو ما تهالك نسكو قول نمينا عنو درين كايا كم موتشنا مشكلة دا كوبا دا نايزتا مشكلة دا كوبا دا نايزتا مشكلة دا كوبا دا حايزتا وحاوي منطقة دي دا يرلورين تيري او اي دولة دو اللو دي منطقة دي دير لورنج تري او اي دولة دو اللو دي قفكي كو شخيصين تري لعكشن بقول او دولار اما لابا بقول يو كنت دولار ما تك عندي سواحة كو ترى بقول دولار اما لابا بقول او دولار وحمي شكب حي تري تان كي لعك تشيلين كسومالي لان وحنو هالكن باق وقت شهدين انا مدح وينها تمرية دي سومالي لان وحنو لان مدح وين وحيا نكو ايقمني وحوها تري تان كتمرية دي سومالي لان مو هاي ده واحد جمهورية الصومالي لان تريتان كصومالي لان يا لكويك مني واحد نسوق على ده واحد يا ذو خلص أو حق الدقالة أو حق شلك الصومالي لان أو حق منطقة الطيرتا أو حق هو يده حد عيد الفريدة أو حق هو يده المها تام حتى كجسوس صارت السلعة هي ملح ده وحنو كلنا ملح ويني ما لنتي يا لكويك مني وحنو شقين ترى كتر كشلين وحنو شقين ترى بقول كشلين waxaan loo shaqayn jiray shan boqol ee shilin waxaan loo shaqayn jiray kun ka shilin maanta waxa gacanteeda ku sii jira kun ka shilin iyo shantii kun ee shilin waxa ka jiritaanka lacagta Soomaaliland waxa maanta na haysta kiradii oo dollar caafimaadkii oo dollar laydhkii oo dollar waxbarashadii oo dollar waxa ay noqotay Soomaaliland gobol Mareykanka ka mid ah waxa meesha ka baxay Soomaalilandii aynu u halgamaynay ee jiritaankeeda aynu sare u qaadinay waxaanu leenahay madaxweyne waa inaad lagu siisaa saddex ise jawaab degdeg ah oo inay Soomaaliland Soomaaliland tahay iyo inay gobol Mareykanka aad tahay waa inaad noo sheegtaa waxaa labaad inuu madaxweyne ku leenahay waxaad la agratay dadkaaga iyo dalkaaga waxaad ka agratay waxaad u qaban karto waxaad adigu u qaban karto awood u leedahay ka agratay waxaanu ku leenahay madaxweyne هاكرن تلكاكا تتكاكا هاكرن تتكاكا هاكرن او مدح وين وحا غوصو اكتا شلنكا سومالي لان ايو كوحري تريتاكا سومالي لان كنا وحالكا سكا عدني حبنا كميدا قد دا تنكا قهد لينا او وحاوي دادكي دادكي نعودكو دا عالا مغلي شرين وحا مرلا بعد اسكو كايو سو سارة وحانون كي مالن تيورانو كدام غني او إلا مالن كي إلا مالن كامان تاوح جوابانو هدين وحانو لغا هيا كو مغلا وانو ورباهين تكا مغلا iyadoo madaxdi aanu igmanay ay leeyihiin wax abaari dalka kama jiraan waxaanu leenahay abaar ayaa ka jirta dadkii way madheen markay xoolihii madheen ee miyada iyo magaalada xoolihii ay ku madheen waxa bilaabmay inay dadkii dhintaan oo dhimashay dadka ayaa bilaabantay waxa kale oo sheegaya hadii ay noqotay roob ku daay danyarta cashuurta laga qaada hadii ay dawladda roob ku daay noqotay oo guryahoodii ay barwaaqaysay oo aanay dareemahayn abaarta iyo kulaylka iyo dhibaatada waddanka ka taagan taasi waxay noqonaysaa mid aan damiir darro ah oo mas-uuliyad darro ah oo maanta ummadda reer Soomaaliland markii ereyga ay maqashay qof walba bartiisa uu ku damqaday ta dollarkan ka hadlaya ta dollarka waxa weeyaan dawladdu dollarka iyada horkacaysa dawladdu dollarka iyada hoggaaminaysa waxa noo cadaynaysa dawladdu inay dollarka horkacayso iyo dawladdu inay dollarka hoggaaminayso waagii baryada lacag baa la keenaya maaliyaddu lacag bay keenaysaa lacagtii ay keentay in iyadu ay sheer la leeday iyo in danteeda ayuunbay siinaysaa dhalay caruurtan farantii buu joogaa waxaanu qaadanaa lix boqol oo leena waxaanu sheegayaa madaxweynaha maxamed axmed maxamed maxamuud siilaayo inuu nooga dhigo shanta boqol ee laanta shan boqol oo dollar inuu nooga dhigo maxamed cumar cabdilaahi maxamed daariq kalsan tv magaalada Hargeysa.